kuxidhno badda castu. Shaqaalaha caafimaadku waxay door muhiim ah ka jiraan dagaalka ka dhanka ah xanuunka COVID-19. Kumanaan ayaa qaaday fayraska, halka tiro badan oo sii kordhaysana ay ka muuqato in shaqaalaha caafimaadku xataa ay ka mid yihiin kuwa u dhintay. Inkastoo ay jiraan dhar loogu talagalay in laga gashaanto iyo wejigashiyo loogu talagalay in afka iyo sanka lagu xidho, haddana dhakhaatiirta, kalkaalisooyinka iyo shaqaalaha kale ee caafimaadku waxay u nugul yihiin dadka kale, iyadoo weliba ay suuragal tahay inay xanuunahanka ka darnaadaan. Khubaradu waxay sheegayaan in tirada sii kordhaysa ee fayraska ay soo gaari karta shaqaalaha caafimaadka ay tahay waxa ugu weyn ee qasbaya cabsida. Hal dhibane oo qalliin ku galay Wuhan, Shiinaha, ayaa qaatiyay 14 shaqaale caafimaad ah, sida laga soo xigtay hay-adda caafimaadka adduunka ee World Health Organization ee loo soo gaabiyay WHO. Maxamed Cabdi Axmed, Beast 24 TV.